مروه سعاد مصطفی قاضی او دگن دلکه انگریز که ایا سو گارسیسی دیگ بوگاگا دوکسیگا حاصر دحه ای عقب بله ای دگمد دلا وحنا هلکه ای مامولکه دوکسیگو اوگو قیبیان بوگاگ تی اردیده اردیده ای معلمین تا ایا او مهد علیه مروه سعاد ما شاء الله بلا جوگنا وحا علاق تی محاقا قبرلی مصطفی عبد الرحمن شاء الله تی نوسر دیفتی بحا جوگنا سکو کی دلات حاصر دحه عقب بله إن شاء الله واسو غارسيني وانا طايب وانا راح اعطي بوتي ربيعي ان شاء الله وانا سنت انا عروس ان شاء الله قدامي ديلا وانا هذا ست و ست دكسي غير بلا ان تاغنا سي مسؤوليه ديال نو سو ايمت سعاد مصطفى عبد الرحمن طالي ان نقول انه دكسي غير بلا ما مليه صح حصل هذا ناك تاغن وكالات هذول نو سو دي ست و نقول سعاد مصطفى مصطفى عبد الرحمن قاعد صوت الثيب ولا لك صوت الثيب او صوت الثيب تكسي حاجه بلا ما انت وحلك نو كان موسى يو عبد الرحمن يا كيف كنتوني الى هنا واحد زين قبل صوت الثيب يا ادي صوت الثيب الى هنا ما بال كل شيء هاي ما في قصي انا من ادم بقول ما هنا وحي نو صوت الثيب دي تدير هاي نو صوت الثيب الى هنا ما تقنا سلام كلي waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Allah inuu soo rogi inaan soo nimaadno maanta isniina taariikhduna ay tahay 8 bishii 2016 ka waxaanu isugu nimid deeq buug ah oo ingiriiska nooga timid oo ay noo soo dirtay Suad Mustafa Abdirahman Qadi oo runtii aan ahayn markii koowaad aan ahayn oo markii shanaad ay degmada soo gaarsiiso buug noocaas ah dugsiyada degmada ay qaybsi waxa kamid aha dugsiga sare ee Cumar Gudoow soo gaarsiisay hore kan mar hore soo gaarsiisay ciga bilmaanta joogno ka Hussein Biigane way kaantay dharaar waxar way geysay sabad wanaag way geysay runtii waxa noogu suntan tahay meel aad u fiican oo dadkii dugsigan ka baxay runtii ay aad noogu qiimo badan tahay maadaama ardaydi ay dhiirigelin badan iyo wax qabad badan ay ku keentay runtii buugta noqteentina waa buug aad u qiimo badan aad ayaan ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro dadaalka wadana runtii halkaan nooga sii wadaan leenahay dadka kale ee dugsigan ka baxay iga bile runtii waxaan ku dhiiri gelinaynaa dugsigani wuxuu u baahan yahay deyr buu u baahan yahay waa dugsigii ugu horeeyay ee degmada laga dhiso kun sagaal boqol iyo siddeed iyo kontonkii waxa maanta adduunyada toddobada qaaradoodna maanta way joogaan dadkii dugsiga ka baxay waxaan leeyahay runtii may dhisi kari waa inay deyr yar u sameeyaan oo fasalka lagu jiro ayuu adhigu u soo galaa runtii isagoo iska socda macalimiinta iyo ardaydaba waxaan leeyahay dadkii ka baxay aan ku baraarujinayaa Sucaad oo runtii gobolka wada loo dhalatay dugsigan si aan ka bixin dhiirigelinta badan mar hadday keenayso inniguna كان الله هدي لها يلا وحي عنه الله إنك حسوسته وحن حال كان اسمه من جاي قبل دع تطي سعاد مصطفى ومدة بدن كلمة بدن كنت تدك مدة لا ودت كي دوك سجن كبحي رمحان تي كبر سب وحوي عن داخله حاجة إلهي هي حاجة آدمها الله بدو حسنات بيلاد ماشون هو ماشي مسكح ده اللي جمع مولي وحبرشاد وحاجة مسكح ده آدمها اللي جمع مولي marka waxaan ku buurinayaa dadka dugsiga ka baxay inay ku dayasho mutaan sida gabadhaas oo qofeen ilaahayna waxaan uga baraynaa in ilaahay wax khayr leh u dhigo assalaamu alaykum asyaan u gaarsiinayna tamam mustawa gaarsiinayna hadiyada ay noo soo dhigtayna jisakallaa khayr ilaahay khayr ka siiya baan leenahay ahna macalinka english ka dhigay iskuul ka dugsigan oo saddexaad ciga bilaa waxa maanta la soo gaaray buug ee aad ka english ardayda uga fuuday doonta waa ay soo dirtay marka gabadhaas oo degan wadanka ingiriiska aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ardaydana kulli wax tar weyn ku yeelan doonaa buugtii ardayda sidaa looda arkayo waan siinay waxayna buugtaas dhameyd 105 buug runtii ay yihiin buug aad faa'iido badan oo ardayda waxbarashada runtii wax badan ka tari doona su'aadna aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay dadaalka halka aad ka wado kor uga sii wad inta kale
قرب جوجا ودرتي دقمدنا وحلينا السياسة عاد في الطيضة